munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qaban qaabiyay isla markaana lagu maamuusayay xuska sanad guuradii 1990-aad ee kasoo wareegtay markii gobolada Koonfureed si awood leh u xoroobeen isla markaana ay israaciin Koonfur iyo Waqooyi ayaa waxay ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabada xuska 1-aad Luulyo ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha maxkamadda sare mudane Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer Yariiso, wasiirka warfaafinta ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye, xubna ka tirsan golayaasha dowladda, taliyaasha ciidamada qalabka sida mas-uuliyiin iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in halgamayaashii gobolada Koonfureed iyo waliba kuwa Waqooyi ay ka midaysnaayeen gumaysadiidka si la mid ah dib u soo celinta sumcadda iyo waliba sharafka ummadda Soomaaliyeed. Inaan noqono kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaarano dadka waalaheena reer Waqooyiga ah ama Soomaaliland, inaan ka tagno taariikh, caruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah, maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, haddee noqoto dhaqaale, haddee noqoto horumar, iyo haddee noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa caruurteenna sidii hadda ay yihiin, inay qaxaan, qaxootiyo ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anuu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anuu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo caalamka. Caawa, waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ay leedahay oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda bedelo, inuu luqadooda bedelo, inuu diintooda bedelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxaana gacmaha u fureynaa walaalaheenna ee Soomaaliland in ay ku daydaan aabayaashood ee dhaliyay gobonimada, aabayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magaci wanaagsanaa, inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan Soomaalida Waqooyi ama Soomaaliland qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Qofkuna hal dhinac kama socon karo, wuxuu ku dhammaan sariir, iyaguna sariir bay ku dhammaan, annaguna sariir yaan ku dhammaanaynaa, adduunkan waa ka hareennaa. Inkastoo ayaan darro tahay dadkii beri ka midaysnaa ahdaafta siyaasadeed ee dalka soona gaarsiiyey meel la taaban karo ammaanteedaba hal ahaadeen 13-kii dhallinyaro, sidoo kale maalmaha xorriyadda hal meel ku wada maamuusi jiray ayaa waqti xaadirkan aysan jirin dad hal meel doonta u wada saaran, iyadoo loo aaneynayo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka qabanaya isla markaana aragti fog aanu u lahayn mujaraha dalka ama kuwa kala garanla danta guud iyo weliba danta gaar ahaaneed. Si weliba ay noqoto mar un way soo noqon qiimihii ummadda Soomaaliyeed, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in sanad guuradan soo socoto si nabad leh unagu gaarsiiyo, si la cayna aanu aragno Soomaali oo hal meel ku wada maamuusaysa maalmaha xorriyadda. Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.